maanta waxaan qaadanaynaa chapterka koowaad maadada biologyga fasalka form 3-ga ugu horeeya ayaan maanta qaadan doonaa insha allahu. ciwaankiisuna waxa uu yahay chemical components of the cell. chemical components of the cell, waxyaabaha kiimikeed ee uu ka samaysan yahay unugu uu ka kooban yahay ayaan diiradda saari doonaa. marka maadaama uu ka kooban yahay kiimikooyin, kiimikooyinkaas waxay noqon karaan elementiyaal, curiyayaal ayay noqon karaan insha allahu. mar haddaa aragtay kiimika aragtiinta badan waa compounds waaye, ama isku dhisyaha noqon karaan, ama elementiyaal gooni oo khaasay noqon karaan. marka casharkeennaan gudagalaynaa many chemical reactions, in badan oo ka mid a falgallada kiimikeed acaris, kuwaasoo ka dhaca in the living cells, unugyada noolayaasha, in the cells waxay ka dhacaan unugyada dhexdooda, unugyadaasoo of living organisms ee noolayaasha. maadaama manoolayaashu aysan unugyo lahayn, ayaku barnaamijku ma quseeyo, inta badan wuxuu ka dhacaa baan nidhi living things, unugyadooda ayuu ka dhacaa. saan soo sheegnayba cell ama unug wuxuu ahaa waa waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay nooluhu. marka saas ayaa maadaama noolaha uu quseeyo, unugu uu quseeyo, ma noolu isaga wax shaqaa kuma lahoo, ma soo gelayso. many chemical reactions, in badan oo ka mid a falgallada kiimikeed acaris, waxay ka dhacaan intooda badani in the cells, unuga dhexdiisa, unugaasoo of living organisms ee xagga ee noolayaashu ay leeyihiin. soo sidaas darteed the cells maadaama falgal ka dhacayo, markuu dhacaa kadib unugu arable wuxuu awood u yeelanayaa to perform, inuu qabto their functions, unug kasta shaqadiisa. unugyada marka qaar baa waxay qaabilsan yihiin soo saaridda hormoonada, qaarba waxay qaabilsan yihiin soo saaridda energy-ga, qaarba shaqay qabtaa. marka their all functions, dhammaan shaqooyinkoodo dhan ayay qabsanayaan marka falgal kiimikeed ka dhex dhaco. sidoo kale waxay soo saarayaan walxo ama substances to produce, ay usoo saaraan substances, walxo ay usoo saaraan. sidoo kale ay usoo saaraan structures, qaab dhismeedyadii they need, ay u baahnaayeen ayay soo saaranayaan. some of these compounds, marka qaar ka mid a isku dhisyadaas maxaa ka mid ah ay soo saarayaan like sida water, biyaha oo kale ayaa ka mid ah. waxaa ka mid a monosaccharides, sokorta la yidhaahdo monosaccharide, waxaan soo sheegnay ama noo soo socda insha allahu qaybaha loo qaybiyo sokorta. marka hal sokorey oo ayaa la yidhaha monosaccharideska, waxaa jiri doona disaccharides iyo polysaccharides intaba inoo soo so. marka waxaa ka mid a baan isku dhisyadan water, biyaha iyo monosaccharideska, sokorta la yidhaahdo ayaa ka mid ah. kuwaan markaan soo sheegnay waa simple structures, xagga qaab dhismeedka marka loo fiiriyo waa simple compound, waa isku dhis fudud. sababtu waxay tahay waxay ka kooban tahay matalan ba ka soo qaad isku dhiska waxaa ugu yar laba elementi compounds, marka water oo kale, biyaha oo kale, waxay ka kooban yihiin laba elementi oo ah hydrogen iyo oxygen. marka waa simple compound ayaa leh kuwaan, waa isku dhisyo fudud. an others, kuwa kalena are complex in structures, marka loo fiiriyo xagga qaab dhismeedkooda waa kuwo isku jira oo complex ah xagga structurekooda, like sida proteinska ka mid a. proteinadu waxay ka samaysan yihiin amino acids, waxa la yaha fara badan, halkii protein oo kasta waxaa lagu qiyaasaa inuu ka samaysan yahay 20 amino acids. marka proteinaad fara badan waxay samaynayaa genes ama xarko isku xirxiran. waxaa ka mid a nucleic acids ama nucleotideska, kuwa la yidhaahdo oo DNA-da iyo RNA-du ay ka samaysan yihiin, ayaa iyakana ka mid ah complex compounds, kuwa la yidhaahdo ama isku dhisyada isku jira. haddaba waxaan qaadanaynaa chemical structures of the cell, qaab dhismeedka kiimikooyinka ee unuga, qaab dhismeedka kiimikooyinka ee unuga ayaan qaadanaynaa. marka kiimikooyinka intooda badan waxaa la yidhahda si nature ah ama si dabiiciya ayaa loo helaa. in the nature, si dabiiciya there are, waxaa jira about 92 elements, qiyaastii 92 curiye ayaa jira. marka way ka badan yihiinoo markii loo fiiriyo periodic table-ka
waxa lagu qiyaasaa ilaa 118 curiye inay yihiin. Marka sida dabiiciga waxa la yiraahdaa waa 92 elements. Marka 25 ilaa 20 of this essential oo kuwaas ka mid ah 92 ayaa waxay noqon karaan essential, waxay muhiim u yihiin ama lagama maarmaan u yihiin for the healthy caafimaadka of living organisms ee nooleyaasha ayay muhiim ama lagama maarmaan u yihiin. Haddaba these essential elements kuwan muhiimka ahi are similar, waa isaga mid in all living organisms, marka loo fiiriyo dhammaan nooleyaasha oo dhammi macnaha isku si ay ugu caafimaadkooda ayay muhiim ugu yihiin. But laakiin he waxay ku kala duwan yihiin living organisms, nooleyaashu are diverse, way ku kala duwan yihiin in their requirements. Mid walba qoondo gooni ama saami yaro kooban ayuu uga baahan yahay. Marka saas ay ku kala duwan yihiin maahane xagga essentialnimada ama lagama maarmaan ama muhiimnimada, waa isaga mid dhammaan xayawaanada oo dhammi. Marka loo fiiriyo for this elements curiyaashan soo sheegnay, the human being, bini aadamku require, bini aadamku waxay u baahan yihiin oo macnaha 25 curiye, macnaha inta ay uga baahan yihiin 92 qiyaastii waxaa la yidhaahdaa waa 25 elements, while halka plants geeduhuna require ay u baahan yihiin 17 elements, 17 curiye ay u baahan yihiin. Marka these are there are waxaa jira 4 elements, 4 curiye ayaa jira that constitute kuwaas oo ka qayb qaata 96% ayay ka yihiin mass of living things. Ha culayska ama culayska marka laga hadlayo miisaan maahan, waa baahida ugu badan ee jirku u baahan yahay laga hadlayaa. Marka these are kuwan waxay yihiin oo 96% looga baahan yahay 100% oxygen-ta kamida, carbon, hydrogen iyo nitrogen ayaa kamida, while halka calcium-ta iyo phosphorus-kuna iyo potassium iyo sulfur ayakuna constitute ay qayb ka qaataan the remaining. Inta soo hartay 96 maadaama afarta u horeysa oo carbon iyo oxygen iyo nitrogen iyo hydrogen ay qaateen, 96% ay qaateen, 4% inta soo hartay afartan curiye oo calcium-ta iyo phosphorus-ka iyo sulfur-ta ayaa qayb ka qaata. Midba shaqo qabata calcium-ta kale waxaa loo adeegsadaa iyo potassium-ta xoojinta lafaha iyo teeth ilkaha ay inta badan ayay qayb ka qaataan. Marka aan fiirino marka waxaan dhihi waxay ka qayb qaataan 4% of the mass of living things, miisaanka noolaha oo macnaha baxaga baahida. Marka tablekan wuxuu ku tusinayaa curiyaashii iyo mid kasta sumadda loo soo gaabiyo iyo percentage-ka dhulka laga helo iyo percentage-ka inta jirka bini'aadamka laga helo. Oxygen-a u horeyso waxaa laga helaa mid kasta sumadoodu waa fahmaysaa sida loo soo gaabiyo, oo baa loo soo gaabiyaa halka iron loo soo gaabiyo Fe, calcium oo loo soo gaabiyo Ca, sodium oo loo soo gaabiyo Na, potassium oo K ah, magnesium oo Mg ah, hydrogen oo H ah iyo manganese oo loo soo gaabiyo Mn. Marka 100% dhulka waxay ka tahay oxygen-tu 46.5%, halka jirka bini'aadamkana ay ka tahay 96%. Sidoo kale iron-tu waxay ka tahay waa nidhi dhulka 5%, laakiin jirka bini'aadamka ma laha oo waa naadir. Sidoo kale calcium-tu waa 3.6 ay ka tahay dhulka, sidoo kale jirka bini'aadamkana waxay ka tahay 1.5. Sodium waxay ka tahay 2.8, jirkana waxay ka tahay 0.2. sidoo kale potassium waa 2.6, sidoo kale waxay ka tahay waa nidhi 0.4 ayay ka tahay. Mid kastoo ka mid ah nisbada iyo percentage-ka ama tirada inta uu ka yahay tablekan ama jadwalkan sidaas oo ugu soconaysaa. Marka insha allahu